أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوب تهي مع السند kusoo dhawaada warka doornimada ee calan sida media waa doornimada isniin ah xudubba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah wasiirka amniga $30 milyan oo ugu dambeyntii u hanjabay madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo isla markaasina si weyn u garabsiyay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble wasiirka amniga soomaaliya abdullahi maxamed nuur oo ay dadka u yaqaanaan $30 milyan ayaa si adag ugu hor yimid isku dayga muddo kororsiga ee dalka ka socda xilli ay xiisad cusub ka dhex qaraxday madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta مدن محمد حسين روبلي عبد الله محمد نور أي سجيد ييس اللغة هرتقو خلاص سياسة يمد أمني أو دلك كدعا إن هنانك دورة شد يهجا من تيدا لو دايو ريز الوزار روبلي أو كل هرة لو إجمدي سيدو كلا وحا أو ريو مالميد كتل مامي اسكو داي كستا أو مدكورين عصوب لغو سمين يو أما دورة شد لغو قلقل قلين يو تا او قرشه هيدو او وطو مدهوينها وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجو ايه قدوميه بارلمان كي هوري محمد مرسل شيخ عبد الرحمن تا ايا كدغن ان او دكت ديگا او دري فرماجو ايه تين كيسا وانا وزير كامنiga ايه قرب كميديك ايه ريز الوزارة محمد حسين روبلي سيكستبها اهاتي مالين هورا ايو قدبت كجيديي دبال دقا عيد مال بوليس كصوماليات اسيقوانا هل كاسي هادل او كجيديي سيوين ايو عراضين ومد صوماليات قاركود سيلوغا هرتاقو حسرد سياسة ايو مد بني ادن مو اي ابو ريسا اختيار كليه اي مغضوا ان لحقي جيو حنان دورشو او نباديت lagu kalsoonaan karo loo dhan yahay isla markaasina dhexdhexaad ahay oo uu hoggaamiyo ra'iisul wasaaraha sida loogu igmaday isku day kasta oo muddo kororsi cusub ah ama ismari waa doorasho ahi waa mid aan la aqbali karin waana riyo maalmeed ayuu yiri wasiirka amniga hadalkani ayaa imaanaya maalin kadib markii uu wasiir cabdullaahi maxamed nuur uu qaaday tallaabo shaki gelisay mowqifkiisa siyaasadeed kadib markii uu farmaajo ugu yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo muddo dheer uu inkirsanaa isla markaasina mucaarad xooggan uu ku ahaa cabdullaahi maxamed nuur $30 milyan ayaa ka hor inta aan wasiirka amniga loo magacaabin ee uu socday loolankii u dhexeeyay farmaajo iyo mucaaradka badbaado qaran wuxuu farmaajo u yeeri jiray madaxweynihii hore soomaaliya cabdullaahi ayaa xitaa ka sii fogaa xubnaha kale ee mucaaradka ee farmaajo ugu yeera madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday isaga oo si cad u sheegi jiray inuu si sharci darro ahi ku joogo filla soomaaliya wuxuu sidoo kale ugu yeeray hoggaamiye kooxeed keligii taliya ah hase yeeshee munaasabaddii dorraad ka dhacday magaalada muqdisho oo loogu dabaal degay sanad guuradii 78aad ee aasaaska ciidamada booliiska soomaaliya ayuu cabdullaahi maxamed nuur ayada oo daawanayaan boqolaal qof wuxuu farmaajo ugu wacay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaana ka dhalatay falcelin aad u xooggan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi abaabulka ka socda magaalada muqdisho iyo mahad salaad oo kasoo duulay dhuusamo reeb soona gaaray magaalada muqdisho hase ahaatee ciidamadii looga hortagi lahay madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa lagu diyaarinayaa waqooyiga magaalada muqdisho mar haddii uu isku dayay afgembi isla markaasina uu sheegay in ra'iisul wasaare roble uusan doorashada sii wadi karin inkastoo saansaan muuqata cabsi dagaal ay tahay caasimada muqdisho haddana bulshada ayaa wadnaha farta ku haya oo dagaal ayaa laga dareemayaa caasimada magaalada muqdisho khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waqtigii ka dhacay farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa sii holciyay xaaladda kala guurka dalka ku jira iyo hanaanka doorashada dalka roble ayaa go'aankii uu qaatay doornimadii shalay kuna tilmaamay madaxweynaha waqtigii ka dhacay farmaajo qaswado diidan doorasho la qabto ayaa xaaladda sii cakirisay isla markaasina wax walba ay isbedeleen xaafadaha ku yaalla waqooyiga magaalada muqdisho ayaa lasoo werinayaa in dhufeesyo la qotay saacadihii lasoo dhaafay halkaasi oo ay degan yihiin xildhibaano mucaarad ahi iyo madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheikh maxamuud sheikh shariif sheikh axmed xildhibaan mahad maxamed salaada oo maalmihii dambe ku sugnaa dhuusamo reeb ayaa goor dhaweed ku soo laabtay magaalada muqdisho isla markaasina waxa uu doonayaa inuu ka qayb qaato la dagaalanka madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo ciidamo iyo hub culus ay wateen ayaa diyaaradda lasoo saaray mahad salaad iyagoo diidan nidaamka dalka galay isla markaasina qayb ka noqon doonaan kacdoonka la filayo in magaalada muqdisho uu ka bilowdo khilaafka iyo xaalka dalku galay waxa uu eg yahay sidii bishii abriil sanadkani iyadoo markaasi uu fashilmay afgembigii farmaajo damacsanaa la hor istaagay sida ay mucaaradku aaminsan yihiin si kastaba ha ahaatee qof walba qoryihiisa ayuu sifaysanayaa isla markaasina waxaa loo diyaar garoobayaa in madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo uu tallaab qaado isla markaasina uu sheego in dalka xaalad deg deg ah uu galay
sikastaba ha ahaatee mucaaradka waa is diyaarinayaan hubkii ugu badnaa abid ayaa iminka la diyaarsanaya sidii laysaga celin lahaa madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo horay ayuu u sheegay senator xaaji muuse suudiye laxow maxamed bax ku bixi maa in la bixiyo mooyaane dhinaca kale maraykanka iyo uk oo taageero weyn siiyey ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble islamarkaasina garabkiisa soo istaagay dowladaha maraykanka iyo uk ayaa mar kale ku celiyey inay taageersan yihiin shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ee golaha wadatashiga qaran qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda maraykanka ee muqdisho ayaa lagu yidhi waxaan sii wadaynaa inaan taageerno baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran ee muqdisho wadahadallada toddobaadkan ee muqdisho horay u jirtay waxay muhiim u yihiin dardargelinta hannaanka doorashada soomaaliya iyo sixitaanka qaladaadka la arkay safiirka uk marwa kate foster ayaa iyana tiri waxaan sii wadaynaa inaan taageerno baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran ee muqdisho madasha muhiimka ahi waa halka ay tahay in cabashooyinka iyo arrimaha wax looga qabto wadahadalka waa u muhiim wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo qaladaadka la arkay iyo dedejinta hannaanka doorashada ee soomaaliya warka ka soo baxay maraykanka iyo uk ayaa muhiim u ah ra-iisul wasaare roble xilli madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo oo isna iclaamiyey shir kale oo lagu carqaladaynayo midka roble qoraalka maraykanka iyo uk ayaa yimid saacado uun kadib markii uu soo dhammaaday kulan uu habfogaan arag ahay ra-iisul wasaare roble kula yeeshay wakiilada beesha caalamka sida uu roble u sheegay xubnaha beesha caalamka shirka la qorshaynayo inay yeeshaan golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa lagu soo saari doonaa jadwal doorasho oo muddaynaya xilliga ay soo gabagaboobayso doorashada dalka iyada oo hore u fashilmeen dhowr jadwal oo doorasho lasoo saaray madaxweynaha waqtigii ka dhacay tiimkiisa meel cidla ayay ku soo dhaceen roble waxaa taageersan midowga musharaxiinta mucaaradka shacabka soomaaliyeed iyo beesha caalamka shirkeena jiraaid ka soo qayb gashay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu golaha hogaaminta habargidir kadib markii ay u muuqatay ifafaale iyo dhaqdhaqaaqyo keeni karaya xasiloonidarro colaad iyo carqaladayn habsami u socodka iyo taabagelinta doorashada dalka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble golahu wuxuu soo jeedinayaa qodobadan hoos ku qoran kow in loo midoobo taabagelinta doorashada dalka lagana fogaado wax kasta oo carqaladayn karaya ka shaqaynta doorashada doorasho xor iyo xalaala labo in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa lagu gacansiiyo dardargelinta doorashada loona madax banneeyo gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah iyo heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaran saddex in ra-iisul wasaaruhu ka soo dhalaalo hanka iyo rajada ay ummadda soomaaliyeed iyo caalamkuba ka sugayaan taas oo ah qabasho doorasho hufan si looga saaro dalka firaaqa dastuuriga ah ee ay ku jiraan hay-adaha federaalka qaarkood qodobka afaraad golaha hogaamintu wuxuu ka digayaa cawaaqibta ka dhalan karta haddii la isku dayo majaxaabin iyo hagardaamin lagu sameeyo howlaha doorashada ee ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay goluhu wuxuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay habsabi uu socodka doorasho hufan oo lagu kalsoon yahay golaha wasiirada ama golaha hogaaminta fulinta golaha fulinta ee uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaaruhu ayayna la garab taagan yihiin hiil iyo hooba si doorasho lagu kalsoon yahay loo gaaro goluhu wuxuu beesha caalamka ugu baaqayaa in ay culayskooda isugu geeyaan sidii dalka doorasho xor ah ay uga oo natiijadeeda loo wada aqbalo uga dhici lahayd taasoo guul loo arko in ay xal u tahay khatarta siyaasadeed mid dhaqaale iyo mid amni oo dalka soo food saari karta baaq
قروح وجو باقية هي أدها جرجركة جنا عصتلا دتك إلى هي وحسي سما فلياشة دمان إن يك قيب جلان بنشدة قيبه هذا بنشدة قيبه هذا سيدك دقة لو جرجار إلى دتك أباره ساميين إنك استوى خوب إلى هي رحمة دي سيم على بدن كد وكدعي عدنا كما هو في الله حوله دونك هاي أبارت صوح يا شيء أيام يلاها قار لجس وشيء يا إن خراب كل لفت جيسي هو حيا لك على أوجيستي قد كاسي بعد يبي يداوى ويبهيهن مرحلة أذك بين كوس وجيه مركا وحنودل بينا قد كا إلى هاي وحسي جرجر إن إلا جيران قد كا دواعتيسن ان قوله سو كحون دغالكا كسودا مغالدا بوساسو دولدا بونتلان كسو ان دغالكاسي جيستيد داوا ديماشو بربر هانتييد يا بركع ان سي دغدغا لو جوجيو او سمفالياشا اما اودياشا دقنكا ايو علماء الدينكا فكركا اي سو جيديين يا انت سما جعلها ayaa la qabnaa in la isugu yimaado miiska wada hadalka si loo xaliyo khilaafka keenay gacanka hadalka wabillahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.